ciidamada c khaatumo oo heegan buuxo la geliyey iyo dhadhaqaaqyo culus oo ka soconaya agaga kala duwan ee duleedka magaalada laas canood xilli abaabul dagaal laga dareemayo gudaha magaaladaasi ciidamo fara badan oo macawuusleeya oo lagu soo bandhigay magaalada dhuusamareeb ra-isul wasaaraha dalka xamse cabdi barre oo shaaciyey arin xasaasiya hay-adaha amnigana amray in ay fuliyaan madaxweyneha <rium molta> dalka xasan sheekh maxamuud oo ku sugan magaalada dhuusamareeb iyo kulamo uu ka bilaabay halkaasi arintii shalay ka dhacday baarlamaanka oo fasiraad laga bixiyey iyo dood adag oo ka dhalatay qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa braim jawareed kena daawadayaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka ligetob oo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliya baraha bulshada ugu soo biira daawad adeey taay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka sid aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda wararka ka imaanaya magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool ayaa kusoo waramaya ciidamadii ugu badnaa ee sc khaatuma in heegan buuxo la geliyey xilli saaka dhadhaqaaqyo culus ay ka soconayaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool abaabulkan dagaal iyo dhadhaqaaqyadan ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada laasxaanood wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in maamulkii lagu doortay halkaasi iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminsa ciidamada cc khatumo si ay e gaareen agaga aga kala duwan ee duleedka magaalada laascanood sidoo kalena halkaasi ay ka bilaabeen abaabul dagaalo xooggan xilli dhowaan magaaladaasi lagu doortay hogaanka ugu sarreeya maamulka khatumo staite madaxweynaha ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ee maamulka s c khatumo ayaa dhammaantoodba waxa ay bilaabeen abaabul iyo dhaqdhaqaaqiyo culus maayarka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool cabdiraxiin cali ismaaciil iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulkii la doortay ayaa amray dadka deegaanka <imitant> iyo ciidamadaba in loo diyaar garoobo xoreynta agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood maalmaha soo aadan sidoo kalena ay gebi ahaanba howlgeliyaan saraakiishu ciidamada halkaasi ku sugan gaadii dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale dhadhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood maayarka oo ka hadlayay kadib doorashadii waxa uu sheegay aynu u diyaar garowno dagaalka lagu xoreynayo goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka somalilan isagoo amray in saraakiisha iyo maamulka la doortoba ay ka howlgalaan sidii loo abaabuli lahaa ciidamada sidoo kalena ay markaasi u xoreyn lahaayeen goobaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka somalilan wixii war ee ku soo kordha dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo abaabulka dagaalba waxaad ku daawan doontaa daawadayaal wararka iyo warbixinnada xiga e aan halkaan ku baahinno daqiiqad walba dhanka kaleetana wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ay weheliyaan wasiira ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariya qoorqoor agaasimaha nisa mahad salaad mas-uuliyiin ka kala tirsan galmudug iyo dowladda federaalk iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa dhuusamareeb si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud kadib soo dhoweynta madaxweynaha waxaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada galmudug halkaasi uu kulamo ka bilaabay madaxweynaha ayaana kulamo kala bilaabay maamulka iyo madaxda ee maamulka galmudug wuxuuna kulankii ugu horreeyey la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi qoorqoor ku-xigeenkiisa cali ciid iyo agaasimaha nisa mahad salaadi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur madaxweyneha ayaa dhuusamareeb sii joogi doona ugu yaraan tobanka maalmood ee soo socda sida ay qorsheysay madaxtooyada villa soomaaliya madaxweyne xasan sheekh ayaa halkaasi ka hogaamin doona dagaalka galmudug looga sifeynayo kooxda al-shabaab ee hadda ay ku sugan yihiin magaalooyin waaweyn ee kala a xeelbuur galhireeri iyo deegaano kale madaxweynaha ayaa la sheegay <m> inuu rabo in hal <organizational> todobaad <m> lagu soo afjaro <Brother> shabaabka <m> ku sugan <fraction> galmudug si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab madaxweynaha dalka xasan sheekh inta uu joogo dhuusmareeb ayaa la xoreynayaa ceel buur waxaana la qorsheynayaa in uu tago magaaladaasi si bulshada ceel buur uu ula hadlo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxa villa soomaaliya dhanka kaletana ciidamadii ugu badnaa oo macawuusleeya ayaa lagu soo bandhigay magaalada dhuusamareeb kuwaasi oo qeyb ka noqon doona dagaalka ka dhanka a kooxda al-shabaab deegaanada galmudug ayaa waxaa weli ka socda abaabulka iyo diyaar-garowga ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku aadan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda al-shabaab xoogaeg cusub oo qeyb ka qaadanaya howlgalkan ayaa shalay lagu soo bandhigay duleedka magaalada dhuusamareeb xoogagan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaal ayuu qorshuhu yahay inay gacan ka geystaan howlgallada ay tahay in lagu wiiqo kooxda al-shabaab taliska qeybta koo yo labaatanaad ee ciidanka xoogga dalka iyo dowlad goboleedka galmudug ayaa xoogagan ugu talagalay inay ka qeyb qaataan gulufka kooxda al-shabaab lagaga saaray iyo deegaanada bariga gobolka galgaduud maamulada degmooyinka iyo yi odayaasha beelaha ayaa goobo kala duwan ku abaabulay xoogaga deegaanka si ay e gacan uga geystaan howlgalka uo diyaargarowgiisa ka socdo qeybo ka mid a maamulka galmudug kaasi oo looga xoreynayo kooxda al-shabaaba gobollada dhexe goobta lagu soo bandhigay xoogaggan ayaa waxaa ku sugan xildhibaanno saraakiil ciidan maamulka gobolka galgaduud odayaal iyo waxgaradka deegaanka gobolada galgaduud iyo mudug ayaa waxaa si firfircoon uga socdaa diyaar garowga loogu jiro gulufka ay tahay in kooxda al-shabaab looga xoreeyo deegaano badan dadka reer galmudug ayaa aya muujiyey inay ka go'an tahay in la xoreeyo deegaano badan oo ka mid ah maamulkaasi madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoor qoor ayaa khamiistii sheegay in dadkiisu ay furo u noqon doonaan halganka dalka looga xoreynayo kooxda al-shabaab dhanka kaleetan ra-isal wasaaraha dalka xamse cabdi barre ayaa shaaciyey arrin xasaasiya isagoo hay-adaha amniga amray in ay fuliyaan ra-isul waysaaraha xukuumadda federaalk soomaliyaa xamse cabdi barre ayaa faray hay-adaha amniga ee magaalada muqdisho inay aad u fayajignaadaan maadaama kooxda al-shabaab ay ku soo jabayso dagaalada ka socda gobollada kale ee dalka raul wasaare xamse oo hadalkan ka sheegay goobtii lagu shaaciyay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda ayaa fariintiisa ku xoojiyey in muqdisho ay e tahay magaalada dadka ku nool ay e ku dhex dhuuman karaan dagaalyahanada kusoo jabay goobaha kala duwan ee dagaalka ee dalka ka socda ra-isulwasaare xamse ayaa baarlamaanka ka, aya ka dalbaday inay gobollada aadaan oo ay dadkooda abaabulaan kana qeyb qaataan dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda al-shabaab sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamada e amniga ku amray in sida ay u sugeen amniga muqdisho oo kooxihii dadka dili jiray ay uga sifeeyeen ay u sii wadaan sidoo kale shacabka magaalada muqdisho ayuu xamse kula dardaarmay inay ciidamada sii garab taagnaadaan fariinta ra-iisul wasaaraha ee ku socota hay-adaha amniga muqdisho ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud uu safar ku tagay magaalada dhuusamareeb si dagaalka al-shabaab looga xoreynaya galmudug uu halkaasi uga hogaamiyo dhanka <tienka> kaleetana arin culus ayaa shalay ka dhacday golaha baarlamaanka iyada oo fasiraad kala duwan laga bixiyey arintan oo dood adag ka dhalatay ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan cabdi cumar oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya isagoo waraysi siiyey telefishinka somaali kebl waxauu kaga hadlay arintii shalay ka arin dhacday gudaha xarunta baarlamaanka federaalka soomaaliya kadib markii wasiirka cadaaladda iyo dastuurka laga saaray kulan ay ku lahaayeen villa hargeysa wasiirka ayaa ka soo daahay kulankaasi oo ay su'aalo ku weydiin lahaayeen xildhibaanada maadaama uu u gudbiyey hindisa sharciyeed kaalma sharciyeedka federaalka waxayna maqnaashihiisa buuq ka dhalisay golaha kadib markiiy xildhibaanada dood ka keeneen kaliif cabdi cumar oo fasiraad ka bixiyey arrintan ayaa sheegay in wasiirka lagala dul dhacay caro loo qabay ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre iyo sidoo kale golahiisa wasiirada caradaasi waxaa rumaysanahay inay tahay dhangad loo waday rag kale inay ku dhacday wasiirka cadaaladda waxaa loo waday ra-iisal wasaaraha golaha wasiiradiisa iyo dhammaan waa kuwo loo caraysan yahay xubnaha baarlamaanka ayaana taasi wada qabay ayuu yiri xildhibaan kaliif cabdi cumar sidoo kale waxa uu sii raaciyey xukuumadda waxaa lagu haystaa waa howlwadeennadii dalka annaguna waxaan nahay sharci dejiye xiriirkiinnu waa mid noo furan ayuu yidhi ugu dambeyn waxaa hoostaa ka xariiqay in xildhibaanadu ay matalaad guud ahaaneed shacabka soomaaliyeed sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay la shaqeeyaan xukuumadda si ay xog u helaan kadibna ay ugu celiyaan dadkooda si ay ula socdaan isbedelada iyo waxa dhacaya